عبد السادق حرس محمد ومواطن صومالي يدسل مركز سنكونو أدريت كديغان كبلهارا هذا عبد السادق أيالا كل ما يحلي أنكو قد تشري أبوك شوان مركز سكومري يجود هاندق موينك يتولوينك هوستقا مقالدة تنولول حلي قال لك كل ما عبد السادق وأيام كلها كل ما يقولي سو مركز أدريت كمقالدة بلهارا عبد السادق وحوا يستقل تردي ستهاي أكونتن waxaana indhaha ugu qabanayeen Cabdi Saadiq oo markaas geelaasi ku qoray ashir lambarka shirkada Telesom uu ka furtay ilaa warbaahintu weydiisay sababta ku kaliftay Cabdi Saadiq waxa uu sheegay in markaas ay tahay shirkada Telesom uu isagu shakhsi ahaan u taagay isla markaantaasina uu sababeyay sababaha ku kalifay inuu geela tiradiisu tahay kontanka uu ku qoro lambarka shirkada Telesom iyadoona calaamadaasi ama sumadaasi ay ahayd mid markaasi aan ahayn rinji ama astaan kale balse ay ahayd mid markaasi uu ku gubay dab. Cabdi Saadiq ayaa geesta kale waxa uu baaq u diray abaalkiilayaasha shirkadda Telesom isagoona sheegay inay markaasi deegaanka Balaar ay ka soo hirgeliyaan MCH ama xarun caafimaad maadaama deegaankaasi uu yahay mid aan lahayn wax xarun caafimaad. Cabdi Saadiq Xirsi Maxamed ayaa baaqanay u diray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Telesom ee sababta geelan aad ugu qortay lambarkaaga. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan doortay dhowr sababood. Lambarka nurta Telesom waa lambarka shirkadda aan ugu jeclahay shirkadaha oo in badan aan soo isticmaalayay isgaarsiinteeda. Haddana walaalaha waxay ku kalifiyay qaybaha sumadda waa la wada leeyahay oo umad badan baa leh. Jifiya badan baa dadku noo yeelan kara laakiin lambarkan shakhsi ahaan kaliya baa oo maalaha meerka uu geel lumo ama uu meel kale uu maqan uga maqnaado baa laga soo garaacaya lambarka Telesom. Lambarkaas aan qabanayaa waxa la ii sheegaya goob kasta uu yahay xilli meel kasta uu ku sugan yahay halkaas aan ugu tagayaa ama aan cod ugu dirayaa. Sidaas aan u doortay lambarkan oo lambarkan waxaan rabaa in umaddu ugu bada ugu dayato ee aan lambar magaca ee sumadaha faraha badan ee umadda badan ay wadaagto laga kaaftoomo oo Telesom lagaato maanaha lambarkeeda si loo helo shaqsi kasta oo leh lambar. Sababtoo ah waxay ku kalifay oo kale deegaan waa la kala xadaa laakiin marka uu ninkii iibsanayay waana la kala iibsadaa. Ninkii iibsanayay lambarkan buu soo garaacaya oo lambarkii uu soo garaacay markaasaan ka qabanayaa aniguo ah Cabdi Saadiq Xirsi Maxamed. Sidaas buuna maanaha aan dib ugu tegay oo geel inuu ku badbaaday saasaan u doorto. Waa tahay miisa saameyn kugu keenin xagga beeshaada maadaama dadka beeruhu ay geela wada leeyihiin oo inta badan uu yahay geelu wax dadka ka dhexeeya dhinaca jifida ama reeraha aada isku qoyska tihiin saameyn ma kugu keena? Way u keentay su-aalo badan baa igu yimid oo ama geeli baa sumadda ka bedelatay kama bedelan baan ku wariyay sumadaan qaybtan ka mid ah dacasha oo kale sumadaa kale waan way la wadagaa qayb baan ugu daray laakiin waxaan ku sababtoo ah ciidanka oo iga yar awgii iyo Telesom aad u tixgeliyo lambarkeeda ayaan ugu doortay lambarkan iyaguna waxaan kula talin lahaa inay qaataan lambarada ay ku geela ay ku dhigtaan sidaas oo kale aan ugu isticmaalo. Waa tahay ugu dambeyntii maxaad shirkada Telesom aad ugu baaqaysaa ama halkan aad codsi uga gudbisanaysaa? Shirkada Telesom waxaan ugu baaqayaa in ay sidaas aan u xayeysiyay ama lambarkeeda uu yahay oo uga duwan yahay lambarada kale aan uga dooranay in ayna waxqabad dee buuxa ay ummadda u qabtaan sida ah tusaale ahaan magaalada aan ku noolahay aan kaanta meelka aalada aan ku noolahay ma laha macnaha qayb macnaha cilmi bulshada qaybihoodo kale ma laha waxaan ugu aanu shaqsi ahaan kaliya waxba ka dooni maaye magaalada aan ku noolahay loo yiraahdo Balaxala in ay dee waxyaalaha ay bixisay ee faraha badan ee sida ay ku taakulayso dadka in ay noolisto SMCH banduuraya Telesom oo shakhsi ahaan kaliya waxba ka dooni maayo laakiin waxaad ugu baaqaysaa inay baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada ay qabato gaar ahaan waxaad si carabaabtay MCH Balaxala sababtoo ah aad iyo aad baa umruhu ugu dhiban yihiin meesha aad baa shakhsi waxba ka dooni maayo. Barnaamijkan waxa idin soo siinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani tan iyo intii aynu ku kulmi doono kanoo kale waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.